buguya miisaanle ayaana kuugu soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu soo dhaweyno doktoorka madaxweynaha mustaqbalka haddaynu nahay gobolka togdheer inagoo ka wakiila waxgaradkii cuqaashii siyaasiyiintii halka looma kala hadhin ninkan waxaa wada ilaahay iyo somalilan ninkan reer ma wado qabiilo ma wado ilaahiiya waxa wa somalilan wuuna soo baxayaa waxaanaanu ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xusbiga barwaaqo urur maahe waa xusbi waxaanu leenahay waa madaxweynaha mustaqbalka maaha mid qabiil waa mid qaran annagu waxaan idiin galbinaynaa inaan laga sheekaynay dhakhtarkii weynaa baanu wadnaa goboladii galbeedka aanu ka soconnaa awdal baanu ka soo bilownay gebiley baa ku xigtay hargeysa saaxil maantana albaabkii waxaanu maraynaa maxaan kula gobolka burcoob degmadii ugu horreysay aad baad u mahadsantihin soo dhawayntiinna sharafta leh waxaanu idiin wadnaa madaxweyne caafimaad qaba oo ciilka caafimaad qaba oo argoosi ka caafimaad qaba waad wada noolaan karaysaan haduu madaxweyne noqdo waad arkaysaan tog dheer siday u soo baxday dabkii baxayaa dab lagu qabtaa ninka aanu la soconno dambuuse sallacale nagamaaha cid ku dila kow nagamaaha qabiil ku dila nagamaaha qabiil ku jajabiya dad baa yidhaahda siciid baa na kala jabinaya idin kala jabin maayo anugu dad baa yidhaahda waana lagu soo dulay idinkumaanaa soo dulay dad baa yidhaahda sallacale naloomala rabo kursiga waanu idinla rabnaa kursiga laakiinse waxa weeye doorashada waanu idinla leenay gacanta waanu idinla leenay sallacale sow maaha cid gaari miyay dhisi kartaa madaxweyne soo somalilaad ma wada dhisayso waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka barwaaqo doctor maxamed cabdi gaboose isaguna u mahad celiyey bulshadii soo dhoweysay maanta togdheer burco waa mid waa mid waxaan idiin ballan qaadaynaa annakuna inaan midnimadiinna xoojinno inaan midnimadiinna xoojinno inaan cadaaladiinna xoojinno inaan wada jirkiinna xoojinno intuunkii iyo qashinkii meesha ka baxaan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qabyaaladdu waa qurun wey qurun waad ogeydeen abwaankeennii weynaa wuxuu yidhi waxay dumisa mooyaane qabyaaladdu wax kale ma laha walaal